ilaa habar gidir iyo mudulood ayaa maanta muqdisho waxay ku gaareen heshiiska qodobkaasi waxay noo faahfaahinaya bashiir maxamuud yuusuf kulankan oo u dhaxeeya nabadoonada malaaqida ugaasiyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beelaha abar gidir iyo mudulood waxa ku saabsanaa dhameynta waxyaabihii soo dhaxmaray labadan beelood Professor Abdul Qadir Maxamed Shirwa oo ah gudoomiyaha hoggaaminta beesha abar gidir oo madasha ka hadlay waxa uu soo jeediyay in laga mira dhaliyo ujeedka kulanka waxa uu ku dhawaaqay guddi ka kooban 4 xubnood oo u kuur gala siyaasada nabadgelyada iyo isqabqabsiga Professor Abdul Qadir Maxamed Shirwa wuxuu rajo wanaagsan ka muujiyay in laga gungaaro hadafka shirkan isla markaana lagu dhameeyo waxyaabaha ay kala tirsanayaan beelahan golaha anoo afka golaha abar gidir ku hadlaya een walaalayaal soo dhawaada ku soo dhawaada xafladan maamuska leh oo ujeedadu tahay in saafi si hore loo sheegay iyo minnimada isimada mar hadii la yiraahdo dhaqan oo dhan baa ku jira een dowladku sheeg baa leeyahay laakiin de mar hadda isim la sheegay dowladku dhan baa ku jira een waa maasintiin himahaal kuma jiro intaan ka tagay oo aan carab dhabin ayagana waxaan rajaynayaa inay sidaa ku dawaabi doonaan oo qalbiga furan een haddii mudanayaal iyo marwooyin la oran jiray gabdhaan ku bilaabayaa iyo marwooyin iyo mudanayaal soo dhawaada baan leeyahay nolosha iyo dhaqdhaqaaqa iyo sacabku dhinaca gabdhaha ayuu ka jiraa aad baa raggu u badan yahay haddana sargantoodu u yartahay maxaa gabdhaha loo keenayaa su-aalo noocaasi waa jireen laakiin aan soo badinna ahayd oo ragga ka badinno raalli ahaa waad mahadsantihiin barnaamijkani runtii aad baan uga mahadcelinayaa imaamka iyo ugaaska oo qayb weyn ka qaatay barnaamijkan isagaa soo dhaweyntiisa iyo tala bixintiisa waana shir dhaqameedkii u horreeyey oo aanu halkan ku qabanno walaalayaal barnaamijkan oo sida cabdidheere gudoomiyihii farsamada uu sheegay muddo soo socday markii aanu halkan nimid waxaanu u yeernay inta cudur uu sheegay dadkii daaweyn lahaa dhaqaatiirtii waana kulankii u horreeyey oo la yeelanay iyo odayaashii dhaqanka oona haddii cudur dhaqanka ka jiro iyo haddii cudur maadiya ee uu jiro ee dhaqaatiirtu shaqo ku leedahay iyo haddii cudur siyaasiyey jiro intaba dadkii aqoonta u lahaa ayaan marka hore ka bilaabnay oo aanu shir iskugu yeernay dhaqaatiirtii shir gooni aanu qabanay odayaashii dhaqanka shir gooniyaha loo qabtay haweenkii shir gooniyaha loo qabtay siyaasiyiintii shir gooniyaha loo qabtay ganacsadii shir intaba waxay ahayd abaabul culummadu si gaara ayaa ayagu shir noogu qabteen aada iyo aada intaba waxaa laga hadlayay qodobkii ugu muhiimsanaa oo ahaa sidee loo dhaqan gelinaya garsoorkii ama golihii lasoo qaatay qodobkii ahaa in shareecada islaamka lagu dhaqmo ugaas maxamuud ugaas cali oo ka socday beesha mudulood waxa uu bogaadiyay kulanka labadan beel waxa uu sheegay in loo baahan yahay waxqabad muuqdo in lagu sameeyo gogosha ka oday dhaqameed ahaan waxa uu ku taliyay in laga gudbo waxyaabihii horey u dhexmaray labadan beelood isla markaana laga fikiro waxyaabaha danta u ah beelahan marka waxaan isleenahay inaan wax qabanno oon horey u socono waxay u baahan tahay inaan sidii mudoyna loosoo daahin sidii habar gidir loo degdegin sharafay noo tahay mar kale waa idin soo dhaweynaynaa beesha mudulood marka waxaan rabnaa inaan walaalaheena naga yar weydiisano waxaa noo socda wadatashi waxaa noo socda howlaha qabyo noo ah gogosha in wanaagan waa soo dhaweynaynaa sida gudoomiyuhu u ballan qaadana waxaan rajaynaynaa inay hore u socoto oo beelaha kale ee hawiye iyo dadka banaadiri iyo soomaali inteeda kaleba socon doona inay wadatiin annaguna inaan maxallihii isoo dhuudhuujino xirkaha soo adkaysano kadibna gogoshaan ku xirta anugu aan dhigno sidaasaan rabnaa inaad naga aqbashin idinku aada u mahadsan waxaan rabaa inaan imaanka kusoo dhaweeyo si uur noogu duceeyo
odayaasha beelaha habar gidiri mudulood waxay kulankooda inta u socday sheegeen in marka xalka dhexdooda ay soo dhameeyaan in gogol ay u dhigi doonaan beelaha kale.